سفر دغدغ iyo raad baabiina ayaa gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan iyo Wafdi uu hoggaaminayaa ay ku marayaan gobolada bariga iyagoo la kulmayay kulanyada uu gudoomiyuhu majaraha u hayaa soo dhaweyn diiran oo ay ku baxdileen xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye dhammaanbana waxa ay soo cagdhigi doonaan deegaamadii uu maray safarka madaxweynaha Soomaaliland socdaalka jamaahiirta isbeddel doonka ahi ay majaraha u hayaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa laba qodob oo ku duugan. Falaqaynteenna qodobka ugu horeeya waxa aynu isku barbar dhigaynaa safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu ku soo maray gobollada bariga iyo safarkan uu hoggaaminayo Xirsi Cali Haaji Xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga wadani. Waxana uu maanta safarkaasi ku biyashubtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Salaar isaga oo sii maray deegaamada galbeed ka soo xiga oo dhan. Soo dhaweyno diiran ayuuna kala kulmayay oo ka duwan kuwii uu madaxweynaha Soomaaliland la kulmay. Waxaana marka la isbarbar dhigo dadkii u soo baxayay wafdiga madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayay iyo taageerayaasha isbeddel doonka ah ee sida diiran u soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wafdiga uu hoggaaminayo ay noqonayaan kaafiyo kala dheeri. Taasi oo si cad u muujinaysa xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani inuu ku muquuniyay gobollada bariga ee Soomaaliland. Safarkan ayaa gogol xaal u ah safar uu kaga daba tegi doono musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, kaasi oo ay ku soo bandhigi doonaan wacdarihii ugu ballaadhnaa iyo dhoolotuskii abid la arko ee gobollada bariga ay ku taageeraan xisbi amase siyaasi doonaya jagada ugu sarreysa Soomaaliland inuu gaaro. Dadka soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane Xirsi Cali Haaji Xasan ayaan abaabul iyo isku durbari toona lagu sameyn hase yeeshee iyagu iskoodi si soo abaabulin iyadoo la arkayay magaalooyinka iyo degmooyinka ay marayeen kulanyada gudoomiyuhu uu hoggaaminaya oo ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Qodobka koowaad iyo natiijada kasoo baxday safarkan ayaana muujinaysa inuu raad baabi'in iyo ka dabatag u yahay safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu ku maraayay gobollada bariga iyadoo ay awooddooda muujinayaan jamaahiirta isbeddel doonka ah ee xisbiga wadani majaraha u haya. Waxaana kulanyadan uu hoggaaminayo gudoomiye Xirsi ay ka duulayaan laba qodob oo ka koowaad yahay inay masaxaan raadkii uu ku soo sameeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gobollada bariga, iyo qodobka labaad oo ah inay gogol xaad u noqdaan musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo deegaamadaasi si diiran loogu soo dhaweyn doono sidoo kalena ka samayn doona dhoolotuskii ugu ballaadhnaa ee xisbiga wadani uu ka sameeyo abid gobollada bariga ee Soomaaliland. Socdaalka gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa sii socon doona iyadoo ay mari doonaan dhammaanba dhulkii uu maray madaxweynaha Soomaaliland. Waxaana ugu ashqaraar badnayd oo indhaha shacabka Soomaaliland si weyn u soo jiidatay soo dhaweynta ay kala kulmeen wafdigani magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Salaar oo marka laysbarbar dhigo muuqaal ahaan ay ku kala baxeen xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye.